محمد عبد الله الداهر دورشاد قدوميها ورقا دانيارة قبل كهيران وايكو برتميين إلاي اللبا مشرحو كلا محمد داد أحمد يو محمد عبد الله الداهر يالاقو قبتي مغالدة بلدوين حارونتو قبل كهيران دورشادان وقاب عدين تيدا يهيد قرسودي استمر كانا يعدين يين لانيارة لغا سوك رحولي دقمو ينكا قبل كهيران ايا وحاك سوق يبقلايو قبجو كا qaabka codeynta doorashada xogayaa gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne waxana ugu dambeyn doorashada ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Daahi oo dhalinyarada gobolka Hiiraan ee laga soo xulay degmooyinka gobolka Hiiraan ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan natiijada doorashada ayaa waxa ku dhawaaqay gudiga doorashada ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan sabti guud ee 60 qofood ee 3 qofood halawday content 2 qofood codeysay kontan iyo laba qofood hadan laba nin hadan kala codeeyeen waxaan ku bilaabaa Ahmed Daad Ahmed Noor waxa uu codeeyay 20 qof halka musharaxa kale Maxamed Cabdullaahi Daahi ay codeeyeen 37 qofood doorashada kadib ayaa waxaa sidoo kale inta goobta qodobada kala duwan ka jeediyay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay gobjooga ka ee doorashada gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan kuwaas oo kala ah xogayaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne sidoo kale inta waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay doorashadan maanta ka dhacday magaalada Beledweyne musharaxii la tartamayay musharaxa ku guuleystay waxaan marqaati ka nahay inay doorashadaas oo ay doorasho si xalaal ah ku dhacday ay tahay waxaan u ambaleynaynaa Baashir Cabdullaahi Abdullaah qortay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Maxamed Cabdullaahi Daahiye maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladii doorashada gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle maamulka gobolka Hiiraan waxaan ku rajaynayaa inay si fiican aad ugu faraxsanahay inay si fiican u dhacday sidoo kale waxaan maaragtay gudoomiyaha cusub aan kula dardaarmaynaa inuu maaragtay sidii loo doortay oo dhalinyaraday u doorteen inuu la shaqeeyo saasoo kale ula shaqeeyo inta ka maqan oo hadda halkan joogina waa dhalinyaradiisii waa dadka mas-uuliyadda uu qaaday inuu la shaqeeyo rajaynaynaa una dayaxin Maxamed Cabdullaahi Daahiye waxaana ka rajaynaynaa inuu isku wadi doono dhalinyarada oo kana fogaan doorash qabiilka iyo waxyaabaha ay sii kala fogeynaya dhalinyarada waxaan leeyahay soo dhawow gobolka Hiiraan aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu Maxamed Cabdullaahi Daahiye aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynayaa waana la shaqeyn doonaa insha Allah ta'ala Abdullahi Kariim hadduu Ilaahay idmo ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdullaahi Daahiye maanta sida codka ii siiseen waxa waaye mas-uuliyaddaas adagna waxa waaye inaad igula shaqeysaan laba qodob ay horta loo ah midnimada dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo wada shaqeyntooda inaan ka shaqeeyo waa wax badan ay jiro dulduleelo badan ay jiro warbixin badan ay jirto waan iska wareysan doonaa maxaa la dhahay waxaan rajaynayaa inaad garabkayga istaagi doontaan igula shaqeyn doontaan mas-uuliyaddan aad ii dhiibteen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka ee nagala jooga xogayaha guud ee gobolka iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa war dheer uma istaagin shaqo noo taalo shaqadaasna waxa waaye haddaan ila shaqeynaha ani kaliya wax ma wadi karo sidoo kale waxaan mahadcelinayaa walaalkay Maxamed Daad oo ila tartamay sidoo kale tan waxaan ka rajaynayaa sidoo ila tartamay inuu ila shaqeyn doono adinkana waa mahadsantihiin Abdulqadir Daud Zeko Radio ITV Shabelle magaalada Beledweyne.